dagaalamay ogaadeen baa la dagaalamay dhulbaanta la dagaalamay dagaalka ingiriiska ma garanayeen horta baabu horta meed doodu adu doodu waxay noo socotay baabu ninka la dhaabuu hodlay nimankan odayaasha waan garanayeen doodi hayniga wey adu doodi hayniga wey cinini anigu doodi aan waxan ku dhidid doodayd waxa ku jirtay aniga Soomaali haddii maanta u gudubto iyo haddii maanta Soomaaliland timaado ma jiray qabiil maanta intu garxad soo kaliyahay intu meel fariistay isagu kaliyay ma taqaana anigu aan sharciyadu waafajinin xawaad meel mu fariisan maare habar gudir meel may fariisan abgal meel may fariisan qol kastaaba system bay isku fariisistay laba gobol iyo barbaal isku geystay sharciyadu baarlamaanka Soomaaliland la geystay maamul goboleed baa loo qosay وأنت كم راح بنان سومالان حدود الصومالي سومالان تسكو بيرتين تكنا سومالان عندك سو فرقليسي ودولة الصومالية ما أنت ما تقنع تقرأ مدي مدوبي لقى قصي وحي فرقلين كسمين كرويدي حتى سومالان لحد oo yaani waa dadawada hadalada turki ee ka dhacaan ee ingiriis ka dhacaan ee beesha caalamku dhimay ugti ee aan deeqaha isku meel loo soo marinin ee Soomaaliland sideedana beesha caalamku la xireedo Soomaaliland la xireedo marka inta Soomaaliya ku jirtaana waxay ku jirtaa system la isu wada aqoonsan yahay oo ay dunidu la xireedo inteena Soomaaliland ku jirtaana waxay ku jirnaa system iyada la aqoonsan yahay oo aan ictiraaf caalami la seenin taas waa qodob ee system kan ka baxaysa waa inay horta system ay bartan kaga baxaysa kuul wixii gudaha dhacday ee waxa gudaha dhacdiisa ma taqaana qaska keenana taa waxa weeye dawlad buu ku hoos jiraa dawladda saxalinaysa anuu maan doonahay dood ee maan doonahay doodu inay sida ay naga noqoto doodo waxa weeye doodu inaga qarimin taa waxaan doonayaa inaan si cilmiyeysan u doodno oo yaacni ninkii dooda waxa weeye sida qaabka anagu u waday waxa ahayd adigu baabu laakiin arrintu waa aad keenaysaa oo arrintu haddii aad sida aad u dhigtay maanta ay tahay sida aan u arkayo anigu baabu anigu maanta garxad sadan maanta Soomaaliland ka hor imaado oo aan sistamka dowladnimada Soomaaliland ku hoos jiro dawladda gacanta saaraysa habooni inuu litaabu ogoli dagaal buu ogoli inaad ka soo baxdaa buu ogoli xukuumadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland bay tala la gudbootay laakiin ninkani ma kula doodayo waxa ku yiri anigu waxaan soo qortay iyo waxaan aad sheegayso iyo Soomaaliland iyo xuduudka inaga dhexeeya xaggii xuduudka aniga kaa xiga aniga deegaankayga tahay deegaankayga waan ku dhimanayaa buu ku yiri maxaa xalay markaa dowladdu ma weeraraysaa mise waa ka soo baxaysaa idinku qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland tere baabo markaa horta dood aan ugu socday sida ma hel lahayn dad sidaad u imi kale waa yeeshaan waa ni waxa weey eeg meey hadaad aad u saad u imi kale u dhigta maarata doodaasi jawaab kaliya taaba yeelanaysaaba warni uu dalku waa Soomaaliland ciidankii Soomaaliland baana xuduudiisa u xiran yihiin cidii qaranka horta waa danta qaranka wax ka qabanaya eeg taasi waxa weey waa su'aal gaaban ninkii qaranka diidaanada qaranka saala dagaalamay weey sida aniga haddaan maanta qaranka diidan maanta salax la ka taagay Hargeysa calanka Soomaaliya dadku markaa taas warka waxa ay qoraysaa muran iyo ay iyo meeg ee taas ay iyo dagaal iyo meeg ay sidoo kale u qaraa ay dib isoo qoraya hay markaan iyo waxa weeyaan baabo si yar oo kala cilmeysan sida waa hadashay maanta oo dhan ma hadlin caawada meega nagu soo wareejiya waxa weeye xayiraan oo inaad ergacliya aduguna waa hadlaysaa anigu doodo bilow ilaa dhammaan waxa la soo wareejiyaa saarnaa inaad eraan ka waayo ruuda meesha aan aad darnaa caawada dhan waxa weeye waa ku siinaya hadalka kuu soo wareejinaya inaad horta aad baan idin salaamayaa dhamaantii baabo aduguna aad baa u mahadsan tahay caawa halkan waxa isugu keentay waxa weeye afar bilood ba horta Soomaaliland degan doodana bilow ilaa dhammaad waa la socday dhamaan horta doodu horta ninka buu hoole aad buu garnaqsaday doodu meel fiican dood cilmiyeysan oo wanaagsan.
سعودي ماشي كبل عمتي هدان النقطه هرتا وحا ولي افر تبيلود شمال اوكي ina adeer 5 daqiiqo oo hufan baan rabaa inaan qaato oo xaqiiqada dhabta aan taabto nimayo markii halka aan baaniko ma waan ninkan kare wiilka reer Haaji Faarax baabo nin warsan galiya baan horta hadaan iskiin baa oo afar beelood ma kara hadaba Soomaaliland ina adeer ninka warsan galiyo ina adeer afar beelood ma kara ina adeer gacay ii kaadi 5 daqiiqo aan qaadanaya dul qaado muudii gal xaqiiqada dhabta aan wa taabanaya ninka warsan gali waa sultanada aya wadinaadir buu la wadagay nimayow baabo horta dooda aad baan la socday ninka qaab ciidan Soomaaliland Samaroon Isaaq Nurbaante iyo Hursan Gali baad degan nimayow xaqiiqada dhabta oo la isku diidan yahay oo Soomaaliland markaa uu wiilka doodood markaa uu jaban taa adiga koodii qodobkii kubad baan aan qaadan bakarin baa boogtay sana waa ku qaadanayaa ee dooda markii hore sax ee yaa Hursan Gali iyo Isaaq waa ama Hursan Gali iyo Isaaq waa siman markaa dooda inaga sax markii hore eeg okay saddexda hadda soo qaatay isaaqna 8 buu dhalay marka 8 ayaa ay kala gurina qaab ciidan oo meeg ma qaataa 5 daqiiqo oo fan baa hadlaya inaa meeg ii hadalka waxa hadalku marka dawa jijiiday marka iska wadaan kale hadalka ma gudagelin aad ergacli hadalka ay ugu qabsanay ii daayo meeg qofka hadal lama wadaago inaad aanad wadaago ma dooda naga qurux markii hore inaad doodaad sida fiican hadhowba iga saxaystay meeshan u socdo horta aan taabto tamee wasaad u dhigaysaa ba qaldan moogta warsan gali baad ku leedahay dhul bahanta iyo isaaq waa marka habar jecelo iyo habar awal iyo garxaajis iyo arab iyo ayub iyo imaan yaani waxa weeye waxa la ismiin diriya daarood baan kaaga dhigayaa waa yahay dirtiisad u dhigay ma daarood diriya daarood midna ma ismiin sultan ma maglaysa baa waa dhun kumar laya sultan si baad tahay Soomaaliyeed ni warsan gali baad tahay horta bal si sultan deew hadal tabaa sheeg dadka Soomaaliland wada dega 8 heer bayn lahay waa beesha dhexe waa harti waa gabooye waa fuqarsini waa madigan waa akishe waa beesha Samaroon ee sharafteeda karaamada mudan marka baabo beesha dhexe maxaa dusha iska saaray eeg marka uu warsan gali meerta ay ciidan oo inaad gacal iyo dooda inaad dood ciilmiyeysan baa waxa uu dhameysan lahaa ma u deeshaan qalad ku bilaabmaa qalad bay ku dhamaadaan horta marka waa garan yahay inta suugaaga waa qalaya hadaad warsan gali taagan tahay haduu dhul baahanta taagan tahay tahabar jecelo iyo garxaajis iyo habar awal iyo arab iyo ayub iyo cimraan iyo sambur iyo saaso kaleegana u kala qaad ma okay uu hoos u soo inaad chok sudagana toosiyaad gaar ah baabo baabo hadhex gelina chugma sultan ma maqlaa oo kumar laya baabo sultan ma waxa diidan tahay haye mise xuquuqda iyo xaqqa xuquuqda iyo xaqqa waxa diidan tahay sultan diidrow nin hartiyabaatay nin daroodabaatay okay ugu qaaday waxaad ka sheegtaa sideed reer ee xuduudka ingiriiska wadare waxa weeyaan harti oo warsan gariya iyo dhulbahanta ah iyo gahayra okay waa waay gabooji waa fuqarsini waa madigaan waxa weeyaan ingada biirsi oo Samaroon ah Samaroon Saciida waxa weeyaan nimanka la yiraahdo Ciise ee waxa weeyaan in akishi waxa weeyaan nimanka la yiraahdo in madigaad sideedaas ay ma in sideedaad ugu miya diidanta ilaahay meesha ku wada beeray mise waxa taayba kaliya ba taayba macallul baadi lama socdo marka ay saaqad baabud muddo iska saarto adu su'aal buu weydiiyay diqaab ciidan oo inaad ergacli oo qallalan baahay ay baabo marka sideeda soo kala qaaday ee aad madigaan meel istaajisay ee dul baabo inaad ergacli diqaab ciidan su'aalna la weydiiyay inaad riida jawaab adiga taa ay kala gurin caawo dhan marka ma saaqad dhamaaba ay dus iska saarto marka baabadu war muudka gali maayaa muudka gali aanay muudka gali maayaa sidoo kale iyo xamso waxaa dood jaban ma haysta halba la yiri hadalka ka dafaysa babalinkaadiya
تاني واحد سو واحد جن سديت رير ورير شخص حاقة وكو لو ايه بابو واحد ادو بابو مروح بابو ادو مرك عقلي اقم واحد دوني سا بابو يعني بابو سمدان هكذا لو راقاي عنا لو راقاي قاب عيدا دوت ايميسا جريس كتبو ينو بقا تاينا در قاعلي وما الله يوضل كي ما كسو عدا قاب عيدا نمود مقالي سا دوت ينو تانو عدو بادو سيبو ينو بقا ديو اقم سديت غير شعزا غاية وار بابو دو روح بابو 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 وارت بابو روح سديت بو شخص حاق راي ما دقان يدي عكشوا يقولون دقين متقنا يقولون قبل كبير دقين. هاي. أنت هسمرك هتريد كميت شرين بريجا هرا. لكن دي بالغة ترى لكن صورته بيل وارتو عنوعة. وانو نكمل كونو كله هاي ورسنجيل بيل حاجة دقيو. أيوة حوي. ده هرتنا هرت اللفت سبعة سنين با إيه هرت وعو هرت كله تكني شان دقيقه وفن بنا نو قادنا يا دتك كمان دين عقيلي إنما يو قبتنا هذا الكي كلا ستاسي بوجن إنما لبوا إن هذا المود يقل ده حيرانو إن هذا المود يقل ده حيرانو لك وصل ده عندي وام قرأ إنما يو بكل احترام إن هذا شان دقيقه قادنا يا شان تي دقيقه مود كي نحجزته قفكنا هذا الكلام كمان تحكلو هذا اللي مو ذاقو عانا اللي هو ذاقا لو نك قاب عيدا دوت يسمع علمي سنا تكدا واحد كلا جوجل كسنا دقموين كيسة باخل ديسي هداي وقرأ دقي عيله فوين دقموين كديسي horta taana aan ku sii gobol ka sanaag shanta degmo u yahay waa laas qoray waa baran waa dhahar waa ceerigaabo waa ceelfweyn degmo kamida iyo isaar baa degan saddex degmo oo warsan gali baa degan aqliga kan hadheer meeg been horta ku heshiin weynay Soomaaliland in lagu wada heshiyo qaab ciidan oo baa sugeysa oo arata inaad dulbahantay warsan gali ku heshiinna suldaan daaqada baabalay wal weeshiniya suldaan hadalka yidha horta aan watee kusa إساق سديد إساق قبل الصومال لاندقن بالله ده إساق وسديد وكلاقة ده إساق هرتي لبا أبالله ده داروت كلمة دقن الصومال لان أنا كوشي جاي فقشين يجهيل إيدا الصومال لان هرتي بعد دقن هرتي نما نقول الله يا هداية بوه اللي واحد كله دو ديسي قبل يبر محيسته الصومال لان رير والبوه دقن قاعد عيدا أنا كوش حي رير لبا قبل دقن الصومال لان جوجا مجرو رير والبا قبل يبر بود دقن ورسنجلي قبل يبر بود دقن يعني بركو الصومال لان معه قبل كبري سناك ورسنجلي بعده بقول كي بس ديت بود دقن يعني ميل والبا نقف كي ميجر كعب عليه رير شيء سعر مر كي لدهه أذوق سديت بقول كلا قاعد يسال الصومال لان وحكي دقن يهين وقبل يبر وقوي قلبي ذو مرضي جحا يتقدر هاف كم ده دقمة عينه وهو دلبان تقول دقن يعني ما شيء كان كرتين
markii dulbahante la dhaho Soomaaliland gobolka Sool iyo bar gobolka Togdheero degmada Buuhodlaay oo hoos tagaabay ka degan yiin samaroon baa ku soo haray gobol iyo bar buu degan yahay gobolka Awdal iyo Gibile oo kula degan yahay oo waxa weeye qoy galbeed kamid ah nin qofku markuu doodayo doodiisu inay cilmiyeysan tahay baa qurux badan anigu 5 daqiiqo oo fan ma rabaa inaan qaato Soomaaliland waxa aan loogu heshiinayn oo aan la isugu imanayn baan ku sheegayaa qaab ciidan oo qadiyada meesha taala horta doodu waxay ka soo bilaabmatay Laascaano ee ciidanka Soomaaliland baa jooga dulbahanta leeyahay naga baxo dulbahanta Soomaaliland in lagu qanciyo maraba horta buuhood la dhameeyay oo ka daba tagi maayo waxaan ku sheegayaa qadiyada saddex Soomaaliland harti wuxuu ka midaysan yahay qadiyad reesiga saarna qadiyad bay ka midaysan yihiin qadiyad kalena waxa ka midaysan garxajis iyo harti ana xaqiiqada ku sheegay markii nin habar jeela ahdo Cabdi Caawo dhanmay halkan waa saarna intii hore hoos baan joogay markii nin habar jeela ahdo oo dulbahante iyo warsangeli ay saaran yihiin xaqiiqadu waxay tahay hadalka isku fahmi maayaan wax kalena maaha iyaga garxajis kursi bay doonayaan siyaasad markay tahay waa la isku hawlgacsadaa waa ka xun yihiin waxa Laascaano ka dhacaya ee dulmiga waa ka xun yihiin laakiin mid baanay ka tageen Soomaaliland waxa ay ku dhisan tahay waa inay Soomaaliya ka go'do okay warsangeli iyo dulbahante waa harti qadiyad baa jirta ilmaha yar oo warsangeli oo waxa weeye dubays oo dhahar jooga oo xadkii aan sheegi jirteena iyo kan buuhood la jooga iyo kan Laascaano jooga ay ka siman yihiin waana qadiyada aan Soomaaliland la isugu imanayn aanay Soomaaliland wax la dhahaa u suurtagelin waxay tahayna harti ma doonayo Soomaali inuu ka go'o okay Soomaaliland waxay ku dhisan tahay 18 May 18 May waa maxay marka 18 May dawladdi dhexe SNM baa la dagaalantay SNM waxa weeye reer shir saaq way ahayd dhibaatooyinka ciday gaartay waa iyaga waa ka xunmahay waa laydii ogyahay dawladda federaalka ay idii og cid kasta og laakiin waa dhibaato gaar ku ah reer shir saaq weeyo beesha dhexe qaag ciidan marka doonayso inaad 8 reer shir saaq ku kala qaado aad tiraahdo hartina waa labo waa warsangeli iyo dulbahante horta caqliga Soomaaliland ku dhismi maayo ana xaqiiqada ku sheegaya inaad 300 400 ba daawanayso qolkan baab si qurux badan oo wanaagsan in loo wada hadlo oo cilmiyeysan oo loo wada doodo nin walba oo halkaas soo koraana waxa ku hadlaya waa qadiyadiisa 300 400 daawanaysa waa dulbahante waa warsangeli waa samaroon waysa halka waxa aan kaga hadlaya waa qadiyadan warsangeli ku matalay markii harti laga yimaado nin walba dhul buu leeyahay dhulkiisa isaga xor ah laakiin qadiyad ka yar go'aaye jaajadu garaaca suudaanka inaad yar qadiyada ugu horeeyay waxa la yoo warsangeli ala mustaqbal walay ninku waa nin sultanaana suudaan baalay kusa aad iyo aad jaajadu garaaca nimeyo tii dhay bi maraysa 50 ga noo gaarsiiye nimeyo waa soo koobaya horta qadiyada ugu weyni waa taa Laascaano hadeer Soomaaliland baa joogta waxa la leeyahay ciidanku waxa naga baxeen xaqiiqada waxaan kuu sheegayaa reer Laascaano ay maanta ka gadoodeen maaha isaaq baana laaya SNM baana laysa ilmaha sabiga wuxuu og yahay Laascaano dadka lagu laayo inaan isaaqna lahayn Soomaaliland lahayn Soomaaliland dad ay rabto inay xukunto ma layso maxaa keenay in Laascaano ay dulbahanta gadoodaan dulbahanta awal baanu rabin Soomaaliland dulbahanta waxaanu rabin in Soomaali kala go'do okay warsangeli shirkii ugu dambeeyay halka Sudan Saciid Cabdisalaam iyo Sudan Maxaa Cabdullaahi Cartan labada isin oo warsangeli ugu facweyn oo Dubays iyo Cumara baa matalayay hadalkii gudoonka ahaa oo ugu dambeeyay oo lagu kala kacay xukuumadda iyo warsangeli ku kala tageen waxay ahayd meel Soomaali lagu kala goynayo joogi mayno markhaatina ka noqonno mayno saxiixina mayno inaad erma markii khayaal lagu wada nool yahay oo ma markii siyaasi warsangeliya iyo siyaasi dulbahanta ay hargeysa joogaan oo xilka hayaan ma markii Cabdisaaq Khaliif dulbahanta yahay oo Laascaano loo dirayo ma oran kartid qaab ciidan oo kan dulbahante ee baarlamaanka jooga in Cali Koro warfaafinta jooga kaasa Laascaano Soomaaliland geynaya waxay la mid yihiin Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed bay la mid yihiin oo iyaga Soomaaliland maamul goboleed ka dhigi lahaa oo waxay ku qaataan saamigii reer Sheikh Saaq Soomaaliya ku lahaa inaad horta taas aan ka oranaya warsangeli qadiyadiisu taas ay ahayd meel Soomaali lagu kala goynayona maaha dastuurka noo fura maaha wax wada qaybsi aynu wax wada yeelano maaha Cali Khaliif la ku naxariisay Soomaaliland la wada leeyahay waa maaha waa ka soo dhigtay nimayo harti ma ogola in Soomaali la kala gooyo Sheikh Saaqna waxay tabanayaan waa wax gaar ah halka ay dhig
وقوني بليهن سمرون وبيشا درف كادقن وحي لا أركتي تهي ورسنجلي البحانتي مركي حقيقة لغا حظا نسمرون وسارين خضر باسارن يغو وحي دقيهن وعرف بيدقيهن لفتر كوضو قد يد أغوين ويامسيهن وإنان سومالي لكالجن حقيقة لغا تاتا قرب بغان نكا ورسنجلي ينكا البحانتي horta qodobka ugu weyn waa Soomaaliland la isugu imanay waata mid kale aan ku sheegaya sharciiga kan aleedahay Soomaaliland baa la aqoonsan yahay ee maxaa maamulku noqonaysa niyo maakhir wargali maakhir buleeyay SSC uu hoolaa daayo ku doodayay waa niman dulbahanta ah dulka ay sheeganayaan waa degan yihiin wargali baa raba inuu maamul noqdo adigu hartiba isku qaadaysa reer Sheikh Saaqna sideed baa kala qaadaysa bal haye wargali baa uu degan yahay oo soo koobay anaa bidda shantay dadroo idaad rasoo koobayay waxaan ku sheegayaa Warsingeli waa gobol iyo bar uu degan yahay oo aan tuura kamida reer la deganeen oo u dhaxeyn sideedana ma aqaan taariikhda inaa hayso Soomaalidu waagi hore ma wada degi jirin hadii dulbahanti tog dheer degan yahay oo sool la u degan yahay dhulkiisu waa dhul isku xiriirsan oo degmo ama tuulo reer Shirsaaq degan yihiin oo u dhaxeysa ma jirto waayo Soomaalidu waligood yani dad colaadeed bay ahaayeen reerka bari degan iyo kan sanaag degan dhulkiisu ama bari intuu ka degan yahay ama sanaag intii ka degan tahay waa in isku taal maaha dhul kala go'an aqliga kana leedahay sidee go'aysanana ku sheegayaan waana Warsingeliya baa waxaan doonayaa inaanan SSC anoo aan ahayn oo maakhir isteeda inaan go'o oo maamul noqdo sharciigan ku go'ayna waa sharciiga federaal adkaati adkaati uga ida sultan waa sharciiga dowladda anoo Warsingeliya baan rabaa inaan maakhir maamul ku noqdo qaab ciidan baan u sheegayaa wal yar oo Warsingeliya waxaan noqonayaa qaab ciidan u sheegayaa isub ku saab Galmudug waa gobolka Galgaduug iyo degmada Hobyo waa hal degmo iyo xaafad kamid ah Gaalkacay waa maamul Galmudug la dhaqo Mareexaan iyo waxa degan iyo Habargidir sanaag ana degan anaale major banka ahay cidda ila degan maamulka aan dhisto bay wax ka yeelanaysa hadii aanay ka yeelanayna dhulku ma guuro dadka guura way ka tagayaan hadii aanay ku qanacsanayn sida Soomaaliland aan rabto inaan hartisanka uga geliso aanay u ogolayn bay lamid noqonaysa aniga kuwa ila degan iyaga wax ila yeelanaya maasi bay wax ka yeelanaya hadii ay diidan waad ku qasbaysaa waad kula dagaalamaysaa kuma khasbayo cidna kulama dagaalamayo dhulkaasi degan yihiin deegaan bay ku yihiin maakhir state hadday wax ku yeelanayaan dad wax ka dhisto oo wax ka yeeshabay noqonayaan mid kalena oo ku sheegaya qaab ciidan oo Soomaaliland markii la aasaasiyay oo la dhisayay laguma midoobin cid ku midowday baan jirin cid ku heshiisay baan jirin Warsingeli baan joogin Warsingeli baan imanayn meel Soomaali lagu kala goynayo dhulbahantan Soomaali kala goynayn haddaa sideed reer Sheikh Saaq ay kala qaadayso oo aan leedahay reer Sheikh Saaq waa sideed oo Soomaaliland meel la dhoogu degan yahay horta waxa la qabaa ama sideed ah ama toban ah ahaaday gobol iyo barbu degan yahay reer Sheikh Saaq dulbahantina gobol iyo barbu degan yahay Warsingelina gobol buu Soomaaliland ka degan yahay barna gobolka bari buu ka degan yahay Puntland ka mid ah nin walbaana gobol iyo barkiisa uu degan yahay uu maamul la rabaa qadiyadu ugu weyn oo meesha taalana waa Soomaali inaan la kala goyn inaad halkaas hadalka kaga baxaya waa soo koobaya hadal lama wadaago caana la wadaagaa ninka waxaan ku wareejinayaa xayraana ku soo dhawow inaad raacdo waraad xayraan la dar miyir ma khayr horeeyado kaga baxay dalka u socday ah horta ruux weyn ka xayraan in badan buu saarnaa in badan buu meega sugayay waxa weeye waan odaya waan inoo dulqaatay anuu dhowr kalmadood yar baan ka daba geynaya dhowrka kalmadood waxa xayraan ka dib inuu ka jawaabaan doonaya mooto ninka odaya horta waxa weeye qodobada caawa bartanka hadashay anuu waxyaabo badan baan ka diiday ee horta waxa weeye ku waxa weeye arintii aadka loogu wareersanaa ee duuido dhan dhulbahanta Iswiidiniyi ee Soomaaliland dhan Iswiidiniyi ee Soomaali Iswiidiniyi waxa tahay dadkan lagu laayo gobolka Sool dhulbaha isaaqma laayo baad marka horta cid dadka halaysa dhan balaayo casmuud gal ina balaayo casmuud gal ninka soo noo walaal maxaa doonay inuu soo qabto u hurdeba haddu doono moogta imka walaal intii aan garanayn aa weed muddo uu dul saaxanayaa beenigaabo jawaan ka qoon ah
لا قرانا وحويني واحد ما قبيل بما هي وحوي دود عادي نسكا ودنا عدي صوب بابو انت بابو فيري انت بابو انت اسفاسين دول بانت سمرون اسانت هو صار انت اسفاسين قفكا نو سوقبن ها ما عدي نو سوق شابد قفاد بابو مغيسا غرانيسو عادي مارت او سو قبسدون نو سوقبو دو قف وينو معقول اموت هرتني وحوري نكاسي دول بانت dadka laga leenayo ee soo lagu leenayo horta waxa weeye saaqma laayaan buuri horta waxaan doon lahaa ku inuu noo sheego maadaama xogeelka yahay aniga lafteedana ay tuun badan igu jiray waxa weeye deynay sir doona ka yimid